salaam llahi caleykum waraxmatuhu wabarakaatuhu kulan wanaagsan meel walbo aad joogtaan halkan waa duniya kusoo dhowaada barnaamij kooban oo aan uga hadli doono wararkii ugu dambeeyey ee doorashooyinka wadanka turkiga iyo ololaha kambeynka ee wadankaasi dib uga bilowd qodobada aan kusoo qaadan doonana waxaa kamid ah maxaa laga filan karaa doorashada kuceliska ee wadanka turkiga ee u dhaxaysa ninka mucaaradka hogaaminayaee kamaal iyo madaxweyne rajab tayib urdogan oo labaatan sano soo xukumayay wadanka turkiga dowladaha reer galbeedku sidee bay u arkaan gaar ahaan dowladda maraykanka oo si weyn looga dhuursugayey sida ay u aragto arrinta doorashadan oo iyaduna ka hadashay waxaa kaleto oo aan soo qaadan doonaa doorashadan marka la fiiriyo afrika ama qaaradda saameyn noocee ah ayay ku yeelan kartaa arrinta doorashadan ee dadku ay wada filayeen in marnaba ordogan aan la loodin karin laakiin midaasi ka bedelan ay ka soo baxeen luolanka madaxtinimada ee wadanka turkiga ayaa waxa uu galay marxalad kaleeto waxaanaa la ysla aaday doorasho kala baxa oo dhex maraysa madaxweynaha xilka haya rajab tayib ordogan oo helay afartan iyo sagaal dhibic afar codadkii la dhiibtay iyo weliba kamaal oo helay afartan iyo shan boqolkiiba cododka la dhiibtay labada dhinacba waxay haystaan fursad laba isbuuca oo ay dib ugu eegi karaan istaraatiijiyadda dibna doorasho ugu diyaargaroobi karaan waa laba toddobaad oo siyaasiyiin iyo weliba codod la kala xodxodanayo ama la kala xodxudan doono madaxweyne urdugan iyo ninka mucaaradka ah ee loolanka adag uu kala dhexeeyo waxay doonayaan in ay xaqiijiyaan sidii ay u soo jiidan lahaayeen labadii musharax ee tartanka ka haray oo inkasta oo aysan codadkoodu badnayn haddana kaalmo u noqon kara ciddii ay siiyaan gaar ahaan waxaa aad isha loogu hayaa sinan ogan uu helay shan dhibiclabo boqolkiiba dhinacii u raaco ayaa aad loogu badinayaa in doorashada uu ku guuleysto ama uu ku guuleysan karo bishan labaatan iyo sideedeeda ayaa lagu ballamay in musharaxiinta madaxtinimada ay isla aadaan wareeg labaad taasi oo turkiga u oggolaan doonta in uu go'aansado in ordogan uu xukunka sii hayo mar kaleto ama in la tijaabiyo kamaal oo isagu sheeganaya in uu dimuqraadiyad ballaaran kusoo bedeli doono ama uu ku dabaali doono dalkaasi turkiga sanadihii horeeto holulaha doorashada ee ordogan waxa uu ahaa mid aad u adag balse doorkan waxa ay dadka qaar sheegayaan in codbixiyaashu aysan aad u qanacsanayn ordogan si uu codbixiyaasha usoo jiito waxa uu markan kordhiyey lacagaha gunooyinka isaga oo hoos u dhigay qiimaha korontada iyo gaaska codbixiyaasha qaar waxa ay aaminsan yihiin in wareegan labaad ee doorashada ay xoojin doonto dimuqraadiyadda turkiga iyada uo ordogan xusuusinaysa muhiimadda ay leedahay qancinta codbixiyaasha dadka qaar waxa ay sheegayaan in aysan dhib ku qabin in ay mar kaleeto u codeeyaan halka kuwo kaleetana aysan ku qanacsanayn dibusoo doorashada madaxweyne rajab tayib ordogan kale aragti duwanaanshaha waddanka turkiga ee la xiriira doorashadan ayaa si weyn oo ka duwan sanadihii horeto sare ugu kacay sida ay sheegayaan falanqeyaasha arrimaha siyaasadda waxa ayna arintaas iyada ah ku sheegeen in ay tahay mid la xiriirta sixir bararka iyo isbeddelka dhinaca qiimaha lacagaha waddanka turkiga oo hoos u dhacay sannadihii ugu dambeeyey laakiin waxaa jira kuwo kaleeto oo qaba filashada madaxweyne urdogan ee ah in uu mar kaleeto hogaanka waddanka turkiga ku guulaysto inay si dhib yar ku soo bixi doonto iyaga oo arintaas iyada ah ku salaynaya in dadka turkigu weli ay jecel yihiin ordogan sidoo kaletana waxyaabaha uu ku doodayo ama uu ku ololeynayo musharaxa kasoo horjeeday aysan soo dhoweyneynin dad badan oo turkiya sababtuna il ka ay tahay in waddanka turkiga xaaladii uu ku jiray ee cilmaaniyadda lagu celiyo sidoo kaletana kaabayaashiisa dhinaca milatarigaa ee sare u kacay sannadihii lasoo dhaafay wadankan oo goob muhiima istraatiijiyana ku yaala aysan marnaba aqbalaynin ninkan oo sheegay inuu hoosu dhigi doono saameynta kaleeto ee meesha ka muuqata ayaa waxay tahay reer galbeedka iyo reer bariga oo wadankan isha si weyn ugu wadhaya waxaaynaah wadamada ruushka iyo shiinuhu sannadihii lasoo dhaafay xiriir wanaagsan lalahayan wadanka turkiga ordogan ayayna dadka qaarkood sheegaan markii uu u adkaysan waayay ama dhinaca ay ka jiraan uu fahmi waayey munaafaqadda reer galbeedku inuu u wareejiyey dhinaca waddamada reer bariga oo iyagu oggol wax iswaydaarsi iyo in wax la ysku darsado ama la iskaalmaysto wixii <muchihaih> aysan markaasi doonaynina si cad si kuugu sheegaya laakiin aan lahayn sida ay reer galbeedku sameeyaan dibindaabyo iyo in waxyaabo aad ku heshiisaan ay kaaga baxaan amaba iyaga oo dan kale leh ay marka horeetaba kuu sheegaan arrin aysan raalli ka ahayn warkii ugu horreeyey ay ayaa ka soo baxay aqalka cad ee waddanka maraykanka looga arrimiyo kaasi uu ku aadan doorashada waddanka turkiga ee maalintii axadda ahayd qabsoontay afhayeenka golaha ammaanka qaranka mareykanka john kriby ayaa waxa uu warbaahinta usheegay in madaxweynaha wadanka mareykanka jo baiden uu la shaqeyn doono cid walba oo ku guuleysata doorashooyinka wadanka turkiga waan hu ugu hambalyeyneynaa dadka turkiga in ay si nabad ah codkooda u dhiibtaan ayuu intaasi raaciyey kriby oo la hadlayay warbaahinada kala duwan dowladda mareykanka ayaa si weyn loo aaminsan yahay in ay taageereyso kamaal oo ah ninka kasoo horjeeda madaxweyne rajab tayib ordogan kuna ololeynaya inuu soo celin doono xiriirkii wadamada reer galbeedka ay dowladda turkigu lalahayd uuna ka jaran doono wadanka ruushka oo sannadihii lasoo dhaafay ay ordogan si weyn isugu wanaagsanaayeen inta badan wadamada islaamka iyo sidoo kaleeto qaar kamid ah wadamada quwadaha adduunka ee awoodda le ayaa si weyn isha ugu haya sida ay noqon karto xaalada wadanka turkiga iyo weliba doorashadan cidda ku guulaysan doonta taasi oo cid walba ay danayneyso maadaama uu wadankani yahay mid ku yaalla goob muhiim oo istraatiijiya sidoo kaletana sanadihii lasoo dhaafay saameyn xooggan ku lahaa qaaradaha kala duwan ee dunida iyada oo turkiga laysla aadayo wareega labaad ee doorashada madaxtinimada waxaa haddana jira wadamo badan oo dhinacooda siyaabo kala duwan u arka waxyaabaha la ysweydiinayana waxaa kamida qaaradda afrika sidee bay noqon doontaa haddii laga guuleysto madaxweyne rajab tayib ordogan ama uu soo baxo ninkan la tartamaya ee musharaxa mucaaradka kamaal maxay natiijadu uga dhigan tahay qaaradda afrika middii soo baxdaba ama ciddii soo baxdaba qaar ka mida falanqeeyaasha qaaradda iyo sidoo kaleeto kuwo heer caalamiya ayaa waxa ay sheegeen in afrika ay ka bixi doonto liiska dalalka muhiimka u ah turkiga haddii ordogan laga guulaysto waxa uu caddeeyey ninka ordogan kasoo horjeeda ee mucaaradka ah in turkigu uu dib ugu soo celin doono sidii hore ee u dhowaanshaha yurub xiriirka turkiga iyo afrika waxa uu xoog ugu tiirsanaa ordogan oo isagu sannadihii lasoo dhaafay xoojiyey haddii uu meesha ka baxana taasi wa ay bixi doontaa waa aragtida qaar ka mida falanqeyaasha oo arrimahan ka hadlaya si kastaba ha ahaatee sannadihii lasoo dhaafay wadamo badan oo qaarkood kaalmo ka helayay kuwo kaleetana ay sidaa si la mida xiriir wanaagsan la lahaayeen waddanka turkiga ayaa hadda isha ku haya sida ay noqon doonto xaaladda guud ee wadanka turkiga iyo weliba waxaa isbedeli kara haddii madaxweyne erdogan uu meesha ka baxo waxa aada moodda in taageerada dhinaca wadamada caalamka ah ay ka xoog badan tahay ninka mucaaradka ku ah ordogan marka laga reebo qaar ka mid a wadamada reer galbeedkana waxa ay si weyn u taageersan yihiin rajab tayib erdogan madaxweynaha wadanka turkiga ee hadda talada haya loolanka adagna kala kulmaya ninka mucaaradka ah ee kamaal haddaba halkan waxaan idinku soo gudbin doonaa saacadaha soo socda waxyaabaha kala duwan iyo weliba saadaalinada ay saa ka soo saarayaan warbaahinada falanqeyaasha iyo aragtiyada kala duwan ee wadamada caalamka iyo ololaha doorashada oo mar kaleto dib uga bilowday wadanka turkiga meelaha hadda dadaalka ugu badan lagu bixin doono oo ay dhinacyadu ku dadaali doonaan si ay u soo xirogeliyaan tirada codadka ka maqan